تان أن أودا تانينو محلية جراء أركتن ما أنت فضي حذي إيو عيبتي ماشا كد علي أن أنا أن قلها شعبك أنت بدن إسكوم إيمانو waa isku imaana oo kali ah mar laga hadlaayo in kulanka maanta oo kala ta oo ah miisaaniyada isla ansixina iyo markii oo maxal dhihi jiray dastuurka in qodobka konton iyo lixaad ayaa wuxuu ka hadlaaya in maxal dhihi jiray maalintan amal in maxal dhihi jiray in xilalka aan wada gudano qodobkana ka hadlaaya cidii qodobkan akhrisato een maxal dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay een midada kale waxay ahayd hadii ay gudoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxal dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan maanta gudoomiyaha aqalka sare for the first time asaga jeega gareenay een xishmad darro darteed iyo maxal dhihi jiray rag weyn daraga dhan ma aheyn golaha shacabka dhan xildhibaanada dhan ma aheyn koox un bay ahayd oo maxal dhihi jiray ayaga een isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen martida sideedoo markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa diiniyan iyo dhaqan ahaana u leena qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo la soo dhaweeyo haddii ay maantan ixtiraam weyna soo dhaweyn waayeen iyadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira inay baarlamaankii la xiro maxaa la dhihi jiray la kala dareerana runtii waa ceeb waaye ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada gola aqal golaha shacabka kali xuku maaha xildhibaanada ayaga ahna waxaa rajaynayaa inay qodobka konton iyo lixaad ay akhrisadaan ayna ogaadaan maxal dhihi jiray sida aan iskuula shaqayna iyo fadeexadan oo kaletana mar dambe maxal dhihi jiray ay dhicin iyadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro annaga ayaad inaa miisaaniyadda ansixino u soo dhicinno maxaa ahaye maanta fatahaadadan iyo waxaan aan dadka walaaladeenoo rafaadsan inaan miisaaniyaddan dorno si loo gargaarkooda loogu daray ahayd laakiin maanta ma dhicin taasna waa ka xunahay senator way diideen inaad wada shaqaysaan marka dil ay diideen soo idinka gaar ma aan kulkiin annaga dee qodobkana daliil noo ah ana qodobkana haysanaa waxay nagu diidi karaan ma laha hadartana waxaa la samaynayaa xeer hoosaad wada jir ah runtii annaga hadda ayaga ma rabno runtaa fiican moogta dad lala shaqayn kara ma aha wax kastay ayaga halayaan annaga aqalkeenna amar walba u saxaa qalad kastay galaan annaga u saxna wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lagaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirna wa mahadsantiin.